لغو waxa nagu waajiba hadaan nahay reerkaas suweerawal sidii anu anagu maant gurmad u sameyn lahayn haday cod noqoto haday arin noqoto suu abdirahmaan kursiga uu imilaa waak sidoo u lahaa siiraaya maant kursiga lagu fariisinay abdirahmaan maxaa abdilaana weera kursiga lagu fariisinay maant suweerawal inuu umaad u qaatay isagana ugu farna waxay maxamed xashibad garafka aad ku dhufatay een miyaanu siyaasi reer Soomaaliland siyaasinta kamida oo reegiisa cabiir kara miyaanu hayn reegiisa ka haysta suu abdirahmaan maxamed abdullahi anagana waajibaadkayga ugu gudan lahayn isaguna kursiga qaranka uu ahaan lahaa horta suudaan cadu gudan wuxuu kamid yahay salaadiintan gudida garaxis suudaanku isagu muu soo celinay dad waxa soo celiyay gudida soo wadaalisay horta kuramay ma fahantay sharaf bay naga wada mudayin sharaf ayay horta mudayin gudidu salaadiinta iyo ganacsatada iyo gebigoodba taadeer way waan habaleen waxaa barbarkayga fadhiya ugaas cabdirisaaq koosaar cali oo kamid ah madax dhaqameedka soomaaliland ugaas ugu horeyn telefishka cba baan kusoo dhaweynayaa bal xaalada dalka guud ahaan horta dee xaalada dalka waynu ognahayo waxbay nagama qarsoona dee waa dal aynu joogno xaaladuna horteynan alabar umay unbaynu dee nagu waajibaynan ilaahay u barino oo cid walba oo soomaaliland dariba ay alabari gasho ayaa muhiima marka ilaahay waxaanu baryaynaa un dee in ilaahay arrimaha inaga qaboojiyo sida waxu dhaceenna dee ilaah unbaa qiyaasi karayaa ilaah unbaana dee dhammayn karayaa ka ilaahay inaga dhammaystiran de ilaahay baryaynaao si wanaagsan oo qiimo badan baynu ilaahay uga rajaynaa inay wax walba inoogu dhammaadaano gacmaha la isqabsado oo xalli wixii qarankan hadimo ku aana dee laga horyaan yacni laga hortago wixii wanaag ku aana dee mar walba gacmaha la isqabsado muxaafid iyo mucaaridba in wadajir wixii loo wada gala waa muhiim cidna cid kama maarmi karto muxaafidkan lagama maarmi karo ka mucaaridkan lagama maarmi karo wixii haddaan la wada waajibin oon jihadii loo wada jihaysanna waxama suuragelayaan nina isma qarcin karayo de walaa madaxweynuhu kelidii ma socon karayo qolada guddoomiyeyaasha de xusbiyaduna de kelidood ma socon karayaan ka wax walba waxaan u baahnay in wadajir wax walba ay noogu dhamaadaan horta dee guddida garaxajis iyo ganacsatada iyo dee xildhibaanadaba waanu salaamaynaa sida ay arrinka u dhammaystireen ay gaarigiina dee usoo celiyeen dee ganas gaarigu waa gaarigi qaranku leeyahay reer ma laha cid ma laha waa qarankaa leh wax qaranka oo dhexeeya marka say tan usoo dhameeyey inta kalena inay inta u harsan usoo dhameeyaanoo si hawshii u dhammaato oo hawsha dee sii loo geli lahaa markaa waajibkeedii loo geli lahaa xukuumadda jamhuuriyadda soomaaliland oo degarweynkae madaxweynuna halleen wixii idigu harsan inaad iska dhamaysaan ayaa waajib se wax walba u dhammaadaanoo dabeeto doorashadiin loo galo hawshiin loo gudageli lahaa ayaa muhiima idinkayaanay marnaba wax baaqeed ugu noqon ayaanu lahayn qolada xukuumadda sultaan cabdigud inuu gaarigaa dib usoo celiyo madax dhaqameedkiina sharaf inta leeg boota horta sultaan cabdigud wuxuu ka mid yahay salaadiintan guddida garaxjis suudaanku isagu muu soo celinay dad waxa soo celiyay guddida soo wada celisay horta kuramay ma fahantay sharaf bay naga wada mudayin sharaf ayay horta mudayin gudidu salaadiinta iyo ganacsatada iyo gebigoodba taadeer waan habaleynna ma fahantay waxaanan odhan lahaa suu cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi anagana waajibaadkayga ugu gudan lahayn isaguna kursiga qaranka uu ahaan lahaa mar dambe yaan gaariga laga saarin wadada anaga waxaa nagu waajiba haddaanu nahay reerkaas suweerawal sidii aanu anagu maanta gurmad u samayn lahayn haday cod noqoto iyo dee hadday arin noqotoba siduu cabdiraxmaan kursiga u imin lahaa kursiga waxaa lagu imanaya waa cod soo ma codkii sidii aanu anagu uga shaqayn lahayn uu suldaanka guud ee suweerawalla siduu u qaatay cumaamadda waqtigii siiraayo uu madaxweynaha noqonayay isagana waxaan uga fadhinaa inuu cumaamaddii jeedii qaato oo suweerawalla dhex galo ma fahantay waak siduu u lahaa siiraaya maanta kursiga lagu fadhiisanaya cabdiraxmaan maxaa cabdilaana wuu yidhaa kursiga lagu fadhiisanaya maanta suweerawalow inuu cumaamad u qaatan isagana ugu fadhnaa ninka siyaasigaa maxamed xaashin waa hadlay maalin la weydo
سودان حسن مكالي سودان حسن هو سودان حسن مكالي خير كبالارن كوسي كان قرن كوس ريا كفري سي مدحونيش يورتك سوتشيدا وانا سودان كودي دابا قرات بركا تي وحان لين هاي سياسي نوات هاي هنوات ليد هاي حسن سودان حسن ما دعايني سوريا كسوير اول هي العيد بان لين محمد حشو سيد محمد حشو تاسك بحيا بفانتي بركا مرو لبسي وحين وقها كان قولدي إنك راح تجلسنا وحلاي والمرة اللي بعد كل عليا كاريج أنا أتكلب حسان وضده كده طيب محمد حشيب قرفك أذكر فاتي الميانو السياسي رئيس ميلانو السياسيين تكمل وريجي سعبير كرميانو هاي مريجي سكايستا ما يقول على هو تريك وقابريا ما السودان كجودة سوبر أول بريك وقابريا قف سياسي ما هو السودان كجودة سوبر أول رأيك كان سوبر أول لا موسى سوبر أول لا إلى هيد شرفت يا كرامة دي عسك سيب ويا هاي سلطان سلطان كي سوى سلطان عبد الله أنا قد شرفه نقول مدون يو إن أطلع ونو سلطان كوا كش شغنا عيب شرفت أنا قلتي سلطان دول بوا سلا سومان لاني نو عاسيت كاوين كوا حن لين هم وبرهال كاس روح تكورن هاي ذكرة أي لقى سوى أنا قد شرفت يا كرامة سلطان كي نقول مدون عيد كلا أفك سلطان كجود كوا ذكرتان مجرد ما شاء الله سودو هذا لجانقات شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكلا قوالا هين وغوشي وإشا بلكتيدا انتو سوقو لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل سوقو شقوريقاقا حفيز كاغا يو غوبتا دا شقو فضلا نقل سوحيدي نمبر كاقابن 121